waxaan aad iyo aad rabaa inaan u weydiiyo wasiirka su-aalaha soo socda. Marka koowaad, shaki weyn wuxuu ka jiraa daahfurnaanta finance-ga wasaaradda maaliyadda, sababtoo ah hantidhowraha qaranku maalin dhaweyd wuxuu sheegay lacago badan oo malaayiin gaaraya inay maqan tahay. Jawaab shaafiyana ma hayno oo wasaaradda kama hayno. Scrutiny-gii la rabay oo xilka baarlamaanka ahayd inay su-aalo ka weydiiyaan oo halkan soo istaajiyaan wasaaradda maaliyadda ma aysan samayn. Kow, labo, arrinta kale oo aan muxuu ahaa wasaaradda ku haystaa waxa weeye, gudoomiye ama gudoomiyeyaal, arrinta la yidhaahdo SMB oo ah Staff Monitoring Program wuxuu ka xoobsiibtay barnaamijkii la oran jiray Structural Program Adjustment. Barnaamijkaas wuxuu ahaa austerity, dowladdu inay xakamayso ama ay yarayso expenditure-keeda waxay ku baxdo, shaqaalaha in la cayliyo, privatization in lagu sameeyo dalka oo hantida dowladdu leedahay ummaddu la fasaxo. Kaasuu ka xoobsiibtay. Waxaad ogtihiin waxa loo shaqeeyaa waa dadka, boqolaal ama kumanaan, tobanaan kun baa jaamacadaha ka baxa, intaasoo farsamayaqaan baa suuqa jooga. Dowladdaana say u timid wasaaradda maaliyaddu waxay joojisay dad Soomaaliyeed in la shaqaysiiyo, annaguna dadkaan shaqayno. Marka in maalin walba nala ku maaweeliyo SMB oo macnaheedu yahay dayntaa lagaa dhaafo, laakiin dayn kalaa qaadanaysaa. Wasiirka hadda wuxuu sheegay 700 milyan in nala siinayo markii daynta nala ka dhaafo. Marka waa dayn ka bax dayn qaado wey, shacabkiina waa bati shaqaala ma jiro. Waad ogtihiin 4 sano dad volunteer ku aadaya wasaaradda. Arrintaa iyada ah jawaab baan ka rabaa. Prioritieska ama shaqada horutubyada leh maaha nisab aawo lacagtii dalku. Haddaan dalku lacag lahayn maahan dal madax banaan. Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe waxaa la rabaa inay arrintaas ka kaashadaan lacagta dalka la keeno. In muxuu ahaa nala ku maaweeliyo sidii u sheegahayay khudbooyinka laga akhriyo Washington iyo IMF-ta ma doonayno. Waa arrin farsamo, wasaarad farsamo weeye, farsamo inaan wada gallo weeye. Intaa iyo qodobo ka badan oo hadda aan doonayn inaan muxuu ahaa aan sheego, laakiin kuwa ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay khubaradii dalka Soomaaliyeed iyo inay soo wada qortaan khubaro ajnabiya shaqo oo ajnabiga shaqada la siiyo khubarada dalka Soomaaliyeedna shaqada loo diido. Oo good example uu yahay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda dowladda u dambeysay ee 90-kii oo khabiir dhaqaale ah oo World Bank iyo IMF-ka 30 sano kontaraad ay ka qaadanayay, markuu soo qortay in loo diiday in Ugandaysan shaqadiisi la siiyo. Ha ka jawaabe, waa mahadsantu. Waa dayn. Warkiisu wuxuu ahaa markii horuu noo sheegayay markii nala ka dhaafo deymahan 700 milyan ayaa layna siinahay. Markii labaad oo su-aalaha ka jawaabayana wasiirku waa in karo wuxuu yidhi annaga dayn nala siin maayo. Horta labadaas war inay isqabtaan waa rabaa. Waxaan kaloo rabaa inti qodob oo la weydiiyey mid uu si technicala wasiirku uga jawaabay ma jiro. Kulligood wuxuu kaga jawaabay emotion iyo walaalayaal iyo idinkaa dalka xukuma iyo waxood baan idin keenayaa iyo diyaar baan idinahay sooma. Annaka waxaa rabnaa technical questions baan ku weydiin. Technical answer waxaan rabnaa su-aalo sore raallahaada. Waxaan ku weydiinay su-aalo farsamo. Waxaan rabnaa jawaabo farsamo, waayo waxaad ka shaqaysaa waa lacag. Lacagtuna waxay rabtaa in la xisaabtamo. Maaha cadownimo, waxaanu hadda anagu weerar iyo cadownimo dan inooguma jirto. Waxaan rabnaa inaanu wasiir kula saxno qarankan wuxuu ku noolaan lahaa oo ku shaqayn lahaa baad madax ka tahay. Wixii inaad si fiican ugu sheegtid baan rabnaa. Anagu ma ogi meesha kaloo khaladka weyn ka jiro in
gaalada ay jiraado ama dadka wax bixiya ay jiraadaan qof ajnabiga keliya aad mushaah siin kartaa qaadan kartaa ninkaan nin sheegahayo waa la yaqaanaa waa over qualified waa one case cases kaloo badan baa jira nin la yaqaan wey maaha nin qarsoon maaha waa technical waa nin economista ah dowladdii ugu dambeysay maxamed siyaad barre wasiir ku-xigeenka ahaa asaga iyo nin ugaandaysaa wada qabtay shaqo wasiirku wuxuu yidhi ma rabo ninka awla wasaaradda wuxuu ahaa kan soomaaliga ahayd technical adviser buu ah inuu loo waxay ahayd yani mataliye maxaa laa farsamo oo economia dhaqaalaha buu ahaa soma ninkii waa la yaqaan labadii nin markay baasha soo doonteen wasiirku isaga ayaa shaksiyan yidhi kan ajnabiga abaan raba arrintaas arrin cad weeye hadday beenowdo hadde waxa weeye beentaas waa laysku qabsanaya baarlamaanka hortiisa marka waxaan rabnaa su-aal kasta sida ay ahayd inuu kaga jawaabo SMB iyo just waxaa labada brogram uu sharxay siduu sheegayo laakiin ogow SMB waxay ka xub siibatay maxaa ahayto structural program oo ahaa ceejinta dadka maxaa ahaa shaqaalaha in dhaqaalaha la yareeyo in warshadaha la fasaxo inaan dad la qorin waana sida hadda ay ku jirta laftigeeda